xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ay wadani Khadar Xuseen Cabdi oo maanta qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee xisbiga ku leeyahay magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay eedeymo dhowr oo ay xukuumadda Soomaaliland u soo jeedisay xisbiga mucaaradka ee wadani maalmo dhawayto wasiirays ka daba hadlay saddex wasiir hadaan afar baahayn ayaa iska daba hadlay arintaagneyd oo ah arintii xukunka degdeg ah ee xukuumadu soo rogtay ee baarlamaanku waa ku mahadsan yahay arintaas uu fashiliyay ayay dhamaantood ka falcelinayeen waxay u falcelinayeen mas'uuliyiin xisbiga wadani ah oo ka hadashay oo sheegay sababaha xisbiga wadani uu diidan yahay iyo waxyaabaha uu diidan yahay annaga xisbi ahaan dhaqanoomaha inaan dadka cayno mana doonayna inay caruurahaynu guryaha naga daawadaan annagoo iscaayna magacid caayna ama magacid aflagaadaynina waxaan ka hadallaa waa siyaasad weeye waa aragti siyaasadeed weeye wax haddaanu dhaliilayna waxaanu sheegnaa waxaasi waxa uu ku qaldan yahay iyo halka ay tahay in laga toosiyo tusaalan marka idin siinaya arrinta emergency haddaad harto maqasho haddaad maqasho xukun degdega baa meel lagu soo rogay macnaheedu waxa weeyaan waxa la laalay wixii la odhan jiray civil liberty amaba xuquuqdii qofka muwaadinkii uu lahaa ee xornimadiisa ahayd ayaa la laalay shuruucdiiba ayaa la dabciyey oo qaar ka mid a laga tallaabsanaya tala xalaalaynaya harto marka laga hadlayo ee la leeyahay xukun degdega maxaanku dhahday taas weeye annagu markaa taas waxaanu aragnaa oo aanu ku diidanahay kow arrinta xukunka degdega ah innaga reer Soomaaliland haddii nahay waxa inoogu lamaan oo inoogu ladhan oo ay sumad inoogu leedahay dhaqankii dowladii siyaad baray xasuus xun ayay inoogu leedahay maskaxdeena raad xun ku leedahay xasuus xun bay taariikhdeena ku leenahay dadkeena magaca lagu dhibaateeyay dadkeena magaca lagu dilay dadkeena magaca maxaan ku dhahdaa in lagu xiray oo lagu jirdilay oo lagu xogayay isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay xildhibaan dhakool oo dhowaan xukuumadda Soomaaliland ku xidhay magaalada Hargeysa waxaana uu dhaliilay hanaanka loo maray xadhigga loo geystay xildhibaanka xildhibaanku arrinta uu ka hadlay arrin qalada bay ahayd maalmaha uu qarankeenan leeyahay waa maalmo wada mudan 26-ka Juun waa maalintii Soomaaliland ugu horeysay ee xornimo qaadatay xornimadaasi waynu tuuray 18-ka Mayna waa maalinta aynu xornimadaasi dib u soo ceshanay labada maalmoodba waa laba maalmood oo inaga mudan inaynu weynayno labada maalmoodba waa laba maalmood oo Soomaaliland oo dhami ay leeyihiin labada maalmoodba waa laba maalmood oo karaamadood iyo xurmadood leh ay tahay inaynu kulligeen soo wada taagno oo aynu maxaan ku raadaa aynu xusno qofku inuu ka hor yimaado maalmahaasina ay khalad tahay qofku aragtii uu ka qabi karaa maalinteebaynu aad u sii weynaynaa oo maxaan ku raadahay labada maalmood xuska weyn maalinteebaynu dhignaa aragtiya kala duwan dadku way ka qabi karaan laakiin inuu qofku maalin iyo soo maalmaha ka mid ah waa arrin aad iyo aad runtii qalad u ah laakiin qaladka xildhibaanku uu sameeyay waxa ka weyn gafka ay xukuumadu sameysay in xildhibaankii la xiro isagoo xasaanad leh xasaanadu asalanba waa dhowrsanaan sharci weyn qofku marka uu dambi galo sababtaynu shuruucda u dejisnay waxa weeyaan in maxaan ku raadahay dariiqa loo maro in baarlamaanka uu jooga baarlamaanka loo yimaado wixii dacwadeed loo hayo la sheego xasaanadii iyo maxaan ku raadahay dariiqi kale loo mari lahaa loo maro ta saxda ahi taasay maxaan ku raadahay ay ahayd laakiin tiise marka aragto isagii oo maxaan ku raadahay gurigiisa saqda dhaxa loogu dhacayo oo loogu daadanayo waxa kuu soo baxayso kuu muuqanaysa inaynu ku jirno xukun degdeg ah laakiin aan la eelaamin waayo sababtoo ah xukunka degdega dhaqankiisu waa kaasun haddaad macnaha xukun degdeg doonaysaa inaad ogaato waa in qof ka tiyo aan sharcigii loo soo marin guriga loogu dhaco oo la xiro marka waa sharci waa taas oo run ahaantii aan la eelaaminin marka runtii arrintaasna aad baan u cambaareynaynaa gudoomiyihii baarlamaanka oo ah qofkii saddexaad ee waddanka ugu awoodda badnaa inuu isiraahdo xildhibaanadiisi ka mid ah oo xidhan soo eego booqo oo isagana loo diiday iyana waa arrin kale oo sharaxaysa dariiqa aynu u socono iyo dhaqanka maanta dowladnimadeennu sida uu u dhigan yahay u taagan yahay
محان كره هذا هم وحن هم بلينا إن محكمة ده أرون هان تعرفين تأسيس في عن كيا شيء شاكتين إن نشرع قصينا هينين إن يجو قرط هاسي جلان أو محان كره هذا كعذان حرير محمد كوسار تلفزيون كعالمي جاي ستار تي في قبلي.